waxgalabta si bilaaran oo aan hore loo arag lagu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo waftigu gaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Salaban Ciise Xaglo Toosiye oo ayaamahan ba kormeer shaqo ku gala bixinaya gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland waxana madasha soo dhaweynta duuleedka dhinaca magaalada Ciirgabo wasiirka kaga hortagay oo halkaasna si weyn ugu qaabilay waftigii wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga madaxda maamulka ee heer gobol iyo heer degmo baada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag madax dhaqameed goorti aqoon yahano iyo dadweyne aad u tira badan oo wasiirka kaga hortagay boqolaal gaadiid ah waxana markii wasiirku soo gaaray madasha soo dhaweynta uu halkaas mid mid ugu gacan qaaday mas'uuliyiintii iyo dadweynaha madasha duuleedka magaalada Ciirgabo kaga hortagay waxana ugu horeyn ba saxafada halkaas kala hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Salaman Ciise Xaglo Toosiye oo ka mahadceliyay sida diiran ee isaga iyo waftigiisa loogu soo dhaweeyay magaalada Ciirgabo waxa kale oo wasiirku ka waramay ujeedada socdaalkiisa ee gobolka Sanaag waxaa kale oo waxa isaguna munaasabadaas soo dhaweynta ka hadlay maayirka degmada Ciirgabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo Xuseen waftiga wasiirka muddo dheer gobolka laga sugayay iyo sida ay gobolka ugu soo dhaweynayaan waxaa kale oo iyaguna goobta munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Jaamac Aray wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdillaahi Saxardiid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo dhammaantood halkaasi ka cadeeyay sida ay ugu faraxsan yihiin imaantika waftiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo sida ay gobolka ugu soo dhaweynayaan
انتا كدبنا واحا وفتيقا وسيركا لوسو قلبيدين عقودها مقالادا عير قابو لقوسو ورجيه جيدتكا يشاراعي دا وويني مقالادا وحانا وسيركا لدجيه قريقا قصريقا مرتدا ام مقالادا عير قابو ومحمود محمد حسن صراف عينب النيوز عير قابو